bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa la daalaa dhacay hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha aasaasiga u ahaa qutal daruuriga bulshada taas oo ragaadisay dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada magaalada Hargeysa waxay sheegeen in hoos u dhac uu ku yimid qiimaha sarifka dollarka hase yeeshee uu haatan sare u sii kacay qiimihii maciishada taas oo saameyn ku yeelatay noloshooda iyadoona sababo dhaqaale darro awgeed ay u kaceen qaar ka mid ah hoteeladii ugu waaweynaa magaalada Hargeysa TV-ga Star oo inta badan diirada saara xaaladda bulshada Soomaaliland oo dadweynaha Hargeysa mikrofoonka la dhexmaray ayay bulshadani arintaasi u sheegeen in ay mudaba taagnayd waxana bulshada hadalladoodii ka mid ahaa oo horto wallahi sixir barar baan nahay aad iyo aadna wuu noo hayaa xukuumadda cusub ee barakeysana waxaanu u sheegaynaa sixir bararkaasa umada saameeyay muuska aymaka waxa siinaya 1500 kaana 2000 baan siinayaa kaana 1000 baan siinayaa bagaashka ah liita ee waxba beddel laga cunayne maaragtay inta laaleeg sixir bararkaasaan ku cabanaynaa 900 900 daan nahay dadka wax ku yidhiya ganacsatada si walba dhan walba loo eego raashinka qudradda sarifka meel kasta marka la eego wax kasta ayay saameeyeen baan ku leeyahay sixir bararkaasi nolosheenu durqabay ku nooshahay dadkii aan waxba haysanay ee ganacsatada xoogiisa maalintii maalayay Professor Cabdi Cali oo ah bare sare oo dhiga cilmiga dhaqaalaha oo Star TV arintan wax ka weydiiyay ayaa tilmaamay halka ay sartu ka qudhunsan tahay. Haga ashuurada dowladda marka TV ashuurta bay aad u badisay. Ashuurta waa laba nooc. Ashuurta beriga iyo ashuurta kastamada. Ashuurta beriga dhirkaasi geysay. Anigu waxaan aqaanaa meherado meherada aan aqaanay baa jira meherad farmasiya magaceeda sheegi maayay oo dawooyinka iibiya yaa jumladaha waxaa laga qaadi jiray 7 milyan maashka sanadkii 7 milyan baa la yidhi keen waa imisa boqolkiiba yaa marka waxa ninkii 5 milyan laga qaadi jiray dunkii 10 milyan laga qaadi jiray 10 milyan waxaan qaanaa meherad kale 10 milyan laga qaadi jiray sanadkii oo la yidhi 10 milyan keen oo boqolkiiba imisa weeyaan yaa boqolkiiba 500 weeyaan taa horena boqolkiiba 1000 weeyaan sama boqolkiiba 1000 miyaa maqashay wax ku dhiibli iyo boqolkiiba 500 iyo yaa marka dib waa waali weeyo waxaasi haddana marka se wasiirka maaliyadda haddana waxa ku leeyahay waraysiyaan dhegaystu bixinayay marka laynoo eego wadamada kale cashuurteenu maaha qaali waadir wadamada kale ma la mid baynahay wadamada kale weligood bay soo jireen inagu dayna curdineyna demokraasiya gibigani waa 30 sano imika wax yabyabaynay soo ma wadamada dee imika sida xornimada u qaateen iyagu aan burburinba dee dhaqaalahoodu uu korayay markaa miisaaniyaduna way la korayay cashuuruhu way la korayay adeegyaduna way la korayay jabuutiin baa inta inoo jirto bisil bay bixisaa qofka markuu gaboobo bisil baa la siiyaa waxbarasho bilaashaa jirta caafimaad bilaashaa jira adigu ma caafimaad bilaashaad bixisaa dhakhtarka weyn xataa lacag baa laga qaaday la kulli xaal imika muddu ahaa $80,000 ku ahaa imika dhaqaalihii dee wuxuu isku dayay inuu soo kabto laakiin ta aan marna soo kaban karayn waxa weeyaan weliba gaar ahaan qaybaha qaarkood aanay soo kabanayn waxa weeyaan ascaarti maalin dhawito baanka dhexe waxay sii daayeen warbixin ay leeyihin research baan sameynay waxay dhahdeen ascaartii waxay raacday waxay dhahdeen dollarkii jabay ascaartiina way ka daba tagtay waxaan cilmi baarisan sameynay ayaa saan noo sheegtay in ascaartiina jabto waxaan u sheegayaa ascaarta badideedii inaanay jabin oo aanay ka daba tegin dollarka ay ku qiimaysan tahay 10,000 wax ka daba tegin ma jiraan laakiin taasi dan waa haddan yarta matalan bakhaarka haddaad jumlad ka iibsanayso halka mushkiladu ka taaganta jumlada maaha tafaariiqda weeyaan haddaad imika bakhaarka jumlad ka iibsanayso ood ka iibsanayso darsi saabuun aad ka iibsanayso yaa dee wuxuu kugu dhufanayaa magaraynsa ama gadbad sonkor aad ka iibsanayso ama kartoon baasta aad ka iibsanayso wuxuu kugu dhufanayaa dollarka 80,000 kugu dhufanaya reedka caadiga soo maaha 80,000 iyo samti buu kugu dhufanayaa laakiin dukaankii yaraa dee markuu rubuc sonkor ka iibinayo miskiinkii dee isagu dollar u garaaci maayo xabadii roodidahayd dee intii buu ka siinayaa soo maaha dee yaa dee miskiinkuna kama soo bakhaarka kama soo iibsado
محاكم على قد بدو سنكرة هي قد بدو بريسية كراتون باستايو محاكم كراتون سنيدة مصر تطوعها سمية سواح سمية تتكين لذا تتكين لذا تتكين لذا أي أساس سمية تمر كم تتكين لذا بعد هذا تتكين لذا ويجو شبتوا ورنو استيدكم والله وصلي لكن مسكين ك محاكم على شغالها ما عسكرية دي ربع سكر وكدرتها تكانك حبيت الروليو كدرتها تي حبيت الروليو هذا ماشي من لا بكون يشبقوا ويا لا بكون يشبقوا قرمي قاعدي لا بكون يشبقوا واحد قاعدي مركو صرف كوها طبعا كون وحرير كوساري تلفيشن كيستار هرجيسة.